ruuxa gacan ku siiyey godka ruuxa kuu qoday, ilka kuu guduudshay misna geeridaa jecel, midka kuu gargaaray gacal kuu ahaaday gubaadada rabaa, miyay kuu gudboonyihiin labadooda kala garo? Qof hadduu ku gaasiro kuu biisho dabarkoo, garbaduubna kuu xidho duulahaagu dhibayaan, ujanacabta kugu wado ka gaabsaan ku leeyahay. Geediga hayaankii halkaad gaadhis leedahay ha ka gaabin weliga, guulahaaga kaashoo gaar himiladaadoo gafka saamax kugu dhacay, hana gacan wixii tegay qof jacayl la golangolay adig kuu garsheegtana weliga ha garamarin.